بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مقعي هو عبد الرزاق أحمد حرسي، وحن كم تحي أساسياشا شركة برارو فروت إمباير. وشركة قدو جيدها جيدة مريتك بيرها لو أبورتو سيدا عنبها تفاحة بابايغا جيدة مريتك خلدون نوع والبله جيدها وجيدة لسوبر باريي وقت لغو سو بحيي الناس سريق لغو سو برباريي سيدو كان وحان حان قد نايو كلا جيدا هما رغتي لغو قرحي دارة دها أما ميل حد الحيس كو كان قفك دلين ايو عوصاس كا ايا جيدا ها ايا قبح يدا ما رغتي لغو قرحيو ميل ها دلحيس يدا دارة دها جامعة دها هاولا ها سوطن با ايا شركة دان قبطا مركا وحان كمي دهي آساس اياشا شركة داس dad beeraley baa waxay naga codsadeen talooyin ku saabsan xagga beeraha. Marka waxaan sameynay channel ay maaragtay aan casharro ku soo gudbin doono insha allah si ay beeraha beeraleyda kala duwan nooga faa'iidaystaan. Channelka magaciisa waxaa la dhahaa Horn African Farming. Channelka subscribe garee, subscribe saar, sidoo kale dadka muxuu ahaa beeraleyda soomaaliyeed muxuu ahaa la share garee, wixii su-aal oo qabtiina meesha noogu reebo insha allah. casharkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa sidee beertayda uga dhigtaa ganacsi, habkee beertaada ugu bedeli kartaa ganacsi. walaalahanaga sidaa in sheegnay maanta insha allah waxay noo suurtagelisay baxda baraaro inaan beeraleyda u qabanno cashir ama tababar yar oo ku saabsan xagga beeraha, talooyinka ku saabsan xagga beeraha. toobiganaga koowaad oo dhinaca beeraha uga hadli doono wuxuu noqonayaa number one, sidee beertayada ama beertayda uga dhigan karaa mid ganacsi. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin beero, qaarna waxay ku aaminayaan inay beera muxuu ahaa gataan ama maalgashadaan ay ku haminayaan. laakiin talooyin dad Soomaaliyeed oo hadda meel ama meel u furan tahay ama meel channel ah oo beeraha si maaragtay tababar ama talooyin aad dadka Soomaaliyeed u siiyo waa yaryihiin, haddaad heshana waa mid. Marka insha allah wixii maaragtay karaanka naga insha allah waa in la wadaagi doonaa. haddaan u dhaadhacno sidee beertayda uga dhigtaa mid ganacsi. Beer ma leedahay? Waa faa'iido ma ka heshaa? Ma ku khasaartaa beertaada? Maya meesha un mar walba un adigu qarash ma gelisaa? waxmana kama soo baxaan? Maxaa xal ah? xaggee wax ka jiraan? xaggee cilada ka jirtaa? maxaa caqabada oo ku haysta? cilada ugu weyn waa xaggee? insha allah waxaan taaban doonaa 10 shay yakaali doona insha allah 10 waxyaalood haddaad raacdo waxaan rajaynayaa insha allah inaad ku guuleysan doonto beertaada una bedeli karto mid ganacsi. number one, waa inaad noqotaa beeraley, ha noqon maalgashade. waa mid muhiim ah. waa inaad isku diyaarisaa inaad beerley noqotaa. maxaan ka wadaa beerley? ha noqon maalgashade. yacni wax walbo beerta looga baahan yahay waa inaad diyaarsataa, diyaar ku yihiin wax walbo oo muxuu ahaa laga rabo beertaas. shay walbo laga rabo waa inaad ay diyaar ku yihiin, sidoo kalena beertaada u diyaarisaa habka ugu wanaagsan oo beer loo diyaariyo. waad fahamsamo? marka beerley diyaar u ah inuu yaambada qaato, inuu diyaar u yahay inuu maaragtay wax fasho, waa inaad noqotaa. may waa maalgashanayaa, korbaa kala soconayaa, lama rabo. okay, taas waa midda koowaad. number two, haddaadna beer aqoon u lahayn, waa inaad shaqaalaysataa dadka beeraha xirfadaha u leh, agronomisti baa la dhahaa. sidoo kale dad qofkaas beerta soo bartay waa inuu yahay mid waayo arag leh, waa mid kasoo shaqeeyey kuna soo shaqeeyey beeraha. ma fahantay? waa inuu soo bartay beeraha ama
وإنه نن ويا أرجنما أوله قف ويا أرجنما أوله بيرها حق بيرها تد وحاج يشتاقن أقون جامع عدي إسكولو آدين لكن بيرها سي أوله جيران أوله جيران ويا أرج يا مارتي يا حرفت أي كان إكتين بمارتي قف قاس وحالتها أجرونوميستي أما فارم مانجر لا بد أسمع نقول كرا أجرونوميستي وقف بيرته وكا عاونا يا حبك لو داوي حبك لو دياريو حبك مارتي ودرادة لوغة إلاليو wax walba beertaas looga baahan yahay qofkaas uu caawinaya marka waa inaad jeebkaaga qofkaas lacag kaga bixisaa oo qarash gareysaa si aad guul u gaarto ma fahantay inaad guul gaarto waa inaad qof beeraha yaqaano oo waayo arag u leh aad beertaada ka shaqeynaysaa si aad u guuleysato oo beertaadana ganacsi ugu beddesho qofkaas waa aad buu muhiim u yahay soomaalida way dayacdaa beer bay iska bilaabanayaan way iska xoogsanayaan shaqaale qabsanayaan mid kale qabsanayaan kaas waxaa la dhahaa farm manager waa maareeyaha beertaada waa inaad leedahay qof ku maareeyo oo aqoon iyo waayo aragnimo u leh aqoon bas ama laho dad dhalinyaro waxaa jirta beerahay soo barteen laakiin waayo aragnimadii iyo experience-ki uma laho ma lahan marka waa inaad haysataa waa inaad leedahay beertaada waa inay leedahay qof ku maareeyo oo manager-kaaga ah maamulekaaga ah waa aad bay muhiim u tahay shayga labaad waa taas number 3 waa inaad ku record gareysan tahay ku kaydsan tahay qarashaadka beertaada galayo iyo qarashaadka ka soo baxayo in and out waxa soo galay iyo wax soo saarkeeda labadaba waa inay ku qoran tahay sababtoo ah waa inaad garataa waxaad beertaan gelisay iyo waxa kaaga soo baxay faa'iidadaada iyo khasaaradaada sidaa ku socoto ma faa'iidaya mase waa ku khasaaraya marka dalag walba markaad abuurayso wixii kaaga baxay qoro macal shaqaalaha transportka wax walbo kaaga baxay waa inay kuu leeyihiin diiwaan kugu gashan diiwaankaasna waxaa lagaa rabaa qofka farm manager-ka kuu ah beerta kaaga amaareeyaha inuu diiwaankaas muxuu ah xifdiyo ama adi haddaad beerta aqoon u leedahay takhasus u leedahay waayo aragnimo u leedahay diiwaankaas waa muhiim farm record baa la financial and accounts labadaba finance and accounts marka diiwaan waxa beerta kasoo baxayo iyo qarashka kaa galay waa inaad waa inay kuu qoran tahay nambarka afraad beero dalagyo faa'iido leh iyo xilliyada ku habboon waa inaad beertaada u beertaa ku beertaa dalagyada faa'iidada leh iska beer ma aha waxay dadka beerayaan oo kale beer hebel waxaa soo beeraya yaanyo la abuurayaa galley baa la abuurayaa xilligan saas waa iska beer ma aha wax adiga faa'iido ku siinaya abuur iyo xilli ay ku habboon yihiin wax walba xilli ay ku habboon yihiin baa jira waxaa jirta xilli yaanyada ay hoosayso ama xilli ay galleyda beeceeda haysato maxaad marka ka abuuri wax muxuu ahaa waxbaba kama helays faa'iido qarashka kaa galayo iyo faa'iidada ka soo baxaysa ismalaho marka waxaa habboon wax faa'iido ku leh inaad abuurto sidoo kalena xilligay ku habboon yihiin xilliyada roobka oo kale beeraleyda waxaa waaye beerihii roob badan baa da-ayo muxuu ahaa dad badan muxuu ahaa waxma abuuri karaan xilligaasoo kale adigu waa inaad u diyaar garowdaa beertaada meelaha shisho ay biyaha la fadhiisanay wax ku abuur sida yaanyada balbanooniga khudaarta kala duwan marka adigu waa mar walbo waa inaad taageed garaysaa waxyaalaha faa'iidada leh deegaankaada muxuu ahaa ku wareeg suuqa baro maxaa faa'iido leh maxaan faa'iido lahayn xilligay waxaas shayga iyaka khudaarta ayada faa'iido leedahay marka waxyaalahaas waa aad bay muhiim u yihiin qofka beeraleyga waa inuu garanaya waxa faa'iidada u leh iyo waxa muxuu aya xilliga ay ku habboon tahay waa inaad taas aad maaragta u samaysaa waxaa la sameeyaa record baa la sameeyaa xilligay shay qudaartan faa'iido leedah xilligay aysan faa'iido lahayn waa point aad muhiim u ah number 6 soo qaada aqoon u lahow suuqyada ka duwan ee deegaankaada aqoon u lahow suuq waxaa jira xilli uu hooseeyo suuq kale oo asagana magaalada kuu dhow ah asagana uu koreeyo marka suuqyadaada aqoon u lahow suuqee kuu wanaagsan suuqee dalagaada u suuqgeyn kartaa oo faa'iido leh
marka waxa waa inaad leedahay sales and marketing strategies. Waxaa laga rabaa inaad dad xiriir la leedahay suuqleyda, sidoo kale mar walba taleefankaada kala xiriirtaa dadka suuqa joogo, dadka ka ganacsada khudaarta, oo maaragtay suuqa la socotid mar walbo, bil walbo suuqa seegu yahay aad oo record gareysid, waa la record gareysid. Sidoo kale waxay kaa saacidaysaa tayaranka soo socda dalaga abuur lahayd, maxaa ku fiican waqtigaas, maxaana fiicnayn, ayaa ka waran bisha soo socota, maxaad suuqaasi laga filaya. Waxaa laga filayaa saasi saasi, dadka suuqa way kuu sheegi sababta oo wax ay ka ganacsadaan. Marka suuqaada aqoon u lahow. Waxaa kaloo isticmaashaa marketing strategies, adduunku waa hormaray, waxaa la isticmaalaa muxuu ahaa social media. Marka waa inaad leedahay istraatiijiyo aad suuqaada ku abaarayso, hab aad suuqaada maaragtay aad kula soconayso waa inaad leedahay, oo ku record garaysan mar walba la soconaysid, oo taleefanka ka wacaysid, sidoo kale dadka la fadhiisanaysid, la faqaysid. Middaas waa suuqa. Suuqa waa inaad u leedahay istraatiijiyo gooni u ah oo dadka beeraleyda ah oo adiga kula tartamayo aysan haysan. Istraatiijiyadaas waa inaad leedahay. Number six, midda lixaad, pointiga lixaad, waxaa waaye macaamiishaada xiriir wanaagsan lahow. Dadka macaamiisha kuu ah, customer-kaada aad alaabta u geyso, dalagaada kaa qaataan, xiriir la lahow, xiriir wanaagsan la lahow, magacyadooda xasuuso, nambaradooda ku record garaysnaadoon, dhegeyso cabashadooda, waxay ka cabanayaan hadday teeramkan wax ka cabteen, teeramka kale inaa wax ka bedeshaa laga rabaa, hadday wax ka halaabeen wax waxaad ku siis, wixii ayaka u bedel, qarash walba kaaga baxo adi u bedel. Qofka asagaa marka wuu kuusoo dhawaanayaa, waad soo dhaweysanaysaa qof wanaagsan oo xiriir kula leh, mar walba muxuu ku dhegeysanayo oo wuxuu noqonayaa gacantaada ku jiro. Marka customer-ka macaamiishaada ah waa inuu gacantaada ku jiraa. Beeraleyda kale kaa qaadan, sidee buu gacantaada ugu jiraa? Waa inaad cabashadiisa dhegeysataa, waxyaalo u baahan yahay maaragtay aad u haysaa, hadday khasaaro muxuu alaab u keento, khasaaro alaabta u keentay, waa inaad beddel u sameysaa, u beddeshaa alaabta iyada hadday suurtagal tahay, oo alaabtina hayso qiima dhimis u waxeeya sidoo kale customer-kaada ku gooniga. Sidoo kale waxaa sameysaa waa inaad si aad customer-kaada gacanta ugu hayso uu naqaafakan sanadka dhan, waa inaad u qorsheysaa dalagaada inuu ka kala gooyo, sababtoo ah haddii aad saddexdan bilood dalab siiso, saddexda bilooda ku xigana teeramkii kale ku xigana lagaa waayo, taasi ma aho, muxuu ahaa suuqa gacanta kuma haynaysid, waa lagaa qaadanayaa. Macaamiishaadana way kaa kala dhumayaan. Marka macaamiishaada gacanta sidaa ugu hayso, waa inaad la socotaa mar walbo, sidoo kalena dalagaada uu through out the year sanadka dhan aad soo saari karto dalag oo awood u leedahay, xataa xilliga uu suuqa yaryahay wax soo saar laakiin wax yar, xilliga uu suuqa hooseeyo wax soo saar laakiin waxaad soo saartaa dalag aan aad u badnayn, si aad maarata khasaarahaada adigan u yareyso. Maxaa sidoo kalena macaamiishaada aadan u weynin, waa inaad si isku xigtale dalagaada suuqa laga weynin oo mar walba u supply garayso. Number seven, pointiga todobaad, waxaa waaye transportka iyo logistiga. Alaabtaada markay suuqa beerta kasoo go-do, suuqa waa inaad ugu geysaa habka kuugu raqiisan, habka kuugu raqiisan suuqa ku geyn, sababtoo ah waxa beeraleyda dila waxaa waaye transportka. Beerta wixii kasoo baxay haaf waxaa kaa qaadanaya transportka, gaariga ama bajaajta kuu qaadaysa, taasi waa khasaaro weyn. Marka transportka meel iska saar, adinkoo beeraley isku taga shan ama lix isla samaysto gaari, ama haddaad awooda gaari gado, gaari yar oo alaabtaada ku qaadan karto, ama bajaaj mar walba beertaada kaga soo qaadan karto kuna geynka alaabta abuurkana ku geysan karto. Marka waa muhiim transportka, shay aad u muhiimsan waaye, qiimaha kaaga baxay dalagaada yuu kaa yareynayaa. Marka transportka waa wax shay beeraleyda aad ugu muhiimsan, khasaare badana waxay kaga imaadaa dhinaca maarta transportka, sababtoo ah ninkii gaariga alaabta kuu qaaday wuxuu kula qaybsanayaa wixii aadi aad soo saartay oo dhibaatada kusoo martay. Marka muxuu ahaa logistiga iyo transportka waa inaad iska hagaajisaa, hadday suurtagal tahay gaari usoo gado. Nambarka sideedaad waxaa waaye shaqaalo dadaal badan. Shaqaalo dadaal badan waa inaad beertaada u qabsataa, oo waayo arag leh, oo beera kasoo shaqeyn jiray, oo xoog leh,
oo tuugo ahayn oo khiyaano aqoonin waa inaad u qabsataa. Shaqaalaha way ka duwan tahay midka hore soo sheegay. Kii hore wuxuu ahaa maareeyaha beerta agronomist. Shaqaalaha waxaa ka wadaa kuwa xoogsatada. Shaqaalaha xoogsatada waa inay ahaadaan dad dadaal badan oo caajisloyaal ahayn. Mar walbana shaqaalahaada si ay ku dadaalaan tababarsi, muxuu ahaa waxyaalay u baahan yihiin oo kale u samee, kii xanuunsan daawee. Markaas waxay kuu noqonayaan dad dadaal badan oo adigana muxuu ahaa oo ku aaminayo, adigana aad aamini karto, kugu xiran waxaad doonto, muxuu ahaa waxaad rabto kuu qabanayo. Marka shaqaalo dadaal badan beertaada u qabso, waxay kuu qaadataaba qarashkii kuu qaadataaba, sababtoo ah mid lazy ah haddaad oo caajislow ah khasaaradiisa badan haddaad beertaada keensato. Lacagta yar ha fiirina qiimaha iyo wax soo saarka shaqaalaha fiiri. Number 9 waxa waaye daaweynta iyo nafaqeynta carrada. Beertaada mar walba waa inaad daaweysaa, sidoo kalena nafaqeysaa. Geedahaada daawee, carrada meesha ku qoray. Muhiimadda koowaad, beertaada siday wax ku soo saarto waa inaad samaysaa soil analysis, ama dhulkaada waa inaad cabirtaa. Dhulkaada dhul fiican oo wax soo saar beeraha ku fiican waa inuu yahay. Maxaa ku saharay marka dhulkaada waa inuu dhul nafaqeysan yahay. Sidaa ku hubinaysaa dhulka inuu mid nafaqeysan inuu yahay? Number 1, dhulka markaad wax badan beerto oo beerto oo beerto, dhulka wuu dhimanayaa, nafaqada ka yaraanayso. Waxaad samaynaysaa saalada xoolaha oo ruuda isticmaal. Saalada xoolaha dadka dhulka Soomaalida aad bay u tuuran tahay, midda ariga, midda geela, midda dameeraha, midda lo'da, intaas ku ari way tuuran yihiin. Marka nafaqada koowaad oo beertaada u isticmaalayso ha ahaato midda saalada xoolaha oo weliba ruuda oo waqti badan taale, caddaatay, madoobaatay. Lama rabo midda freshka oo xoolaha hadda meesha oo xeradooda laga soo gooyay, lama rabo taas. Midda meesha raasaska xoolaha laga raray, halkaasoo kale laga soo qaataa. Nafaqada chemicalka ama fertilizerska, kuwa loo yaqaano bacriminta, isku day inaad iska yarayn karto, inaad aad u isticmaalin beertaada. Kuwaas beertaada way kaa dilayaan, carraday dilaan, carrada way dilayaan, waxayna ku badinayaan cusbada haddaan aqoon. Nafaqada lasoo gato oo bacriminta ah, dhulkaada hadduu dhul fiican yahay ka ilaali. Dhulkaada marka koowaad ha u isticmaalin, saddex teeran laba sano kale markaad joogta u isticmaali kartaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa waaye way iska isticmaalayaan ayagoo kale aqoon. Sidoo kale beertaada waa inaad daaweysaa. Daaweynta geedaha waa inaad la socotaa. Geedka hadduu cudur ku imaado waa inaad ka hortegi kartaa cuduradaas iyo cayayaanadaas. Qofka kaaga hortegaynaya waaye waa qofka aan soo sheegno, maareeyaha beertaada oo beerta dalaga waaye arag beeraha waaye aragnimo u leh, sidoo kale experience leh oo yaqaano cudurada kala duwan iyo cayayaanada. Sidaas baa beertaada ku daaweyn kartaa. Marka waxaan iri, nafaqada beerta waa inaad aad uga dadaashaa. Nafaqada saddexda biloodba markii la joogo beertaada, carragedi, saalada xoolaha, ruuda isticmaal, midaas ugu wanaagsan. Siiba geedaha waaweyn, geedaha geeda mireedka, waxaa u wanaagsan nafaqada nafaqada saalada xoolaha u wanaagsan. Saalada xoolaha aad ugu isticmaal. Halkii geedba markuu geedka weynaado waxaad isticmaashaa loor ama laba loor buuxo, gaari gacan haafkiis geedkii gusho saddexdii bilood, geedkaas wax kale kaaga ma baahno. Midda kale oo isticmaalaysa waxaa waaye nafaqada caleenta lagu buufiyo. Waxaa jirta nafaqooyin geedka caleenta looga buufiyo aad u muhiimsan oona chemicalkoodana zaa'id ahayn, oo laakiin geedka xagga dhinaca ubaxa ka caawinaya ama geedka inuu caleen yeesho oo wax soo saar badan lahaado, waa nafaqada caleenta. Foliar feed baa la dhahaa. Nafaqooyinkaasi isticmaal beddelkii aad isticmaali lahayd kuwa dhulka kaa sumaynayo. Dhulkay kaa sumaynayaan, cusbadayna kaaga badinayaan, wayna kaa diliyaan, akhiritaan way kaa diliyaan, dhulka carrada way kaa diliyaan. Marka taas nafaqada oo bacriminta beertaada ka yaree, taladaas aad maskaxda ugu hay. Number 10, beertaada qorshe u deji. Qorshaha wanaagsan waa inaad u dejisaa. Beertu waa qardaysay. For example, kasoo qaad beer baa gadatay. Markaad gadatay waa qardaysay beerti.
markaad qartayso waxaad rabtaa inaad wax beerto. Marka qorsho wanaagsan u deji, farm plan and design, qorsho aad u wanaagsan ood raacayso labada sano, saddexda sano, afarta sano soo socda. Xataa hadduu qorshihii markii koowaad ka halaabay, bedel yaa qorshahaas, seer ku waxaysan kartaa qorshahaas. Tala ka qaado, la sheekayso dadka beeraleyda ah, dadka oo beeraha soo barteen, dadka experience-ka oo agronomistiga beeraha soo barteen, oo sidoo kalena waaya aragnimo beeraha u leh. Waqti ku bixi, lacag ku bixi si aad maaragtay beertaada u design garaysaa. Waxaad samaysaa marka qorshahaas labaa u kala qaadaysaa. Marka mid waa yool dheer, midna waa yool gaaban. Yoolka dheer see ku sameyna, qorsho dheer iyo qorsho gaaban. Yoolkaada dheer yacni waxaad u diyaarinaysaa beertaada dalag waqti dheer qaadanayo, sidoo kalena faa'iido gadaal ka yeelanayo oo waqti badan ilaa 20 sano, 40 sano, 50 sano, 100 sano qaadanaya. Yoolkaas dheer maxaa marka ka dhigan kartaa? Geeda miraadka ka dhigan kartaa, sida cambaha, liin gujida, liin macaanta, tufaaxa, afakaadada, inta aan sheegayo wax dhulkeena ka bixi karo, babayga. Marka yoolkaas dheer waa gooniba u dhigaysaa beertaada waa u diyaarinaysaa. Sidoo kale yoolka dheer waxaa ka dhigan kartaa calafka xoolaha. Waxaa la helaa cawsas qaadanayo 10 sano, 7 sano, 5 sano, 2 sano, kolba waxay ku xiran tahay calafka adiga xoolaha oo dooratay. Marka yoolka dheer marka kuwaas soo geliyo, geeda mireedka kuwa ugu faa'iido badan oo deegaankaada ku fiican oo dhimaanka leh ama wadankaada, mar walba geeda mireedka dhimaan waa leeyihiin oo waa wax suuq joogto leh, ama muxuu ahaa mar walba loo baahan yahay, waqti walba loo baahan yahay. Qaarkoodna waqti dheer ilaa 100 sano, hadda tufaaxa iyo cambaho kale iyo liinta ilaa 100 sano gaarayaan, 100 sano ay gaarayaan, caruurtaada kaa dhexli karto. Midda labaad waxaa waa yoolka gaaban, khudradda kala duwan baa ka dhiganaysaa, sida basasha. Marka wixii khudaar oo dhan yoolka gaaban ka dhiganaysaa, baradhada kamid ah oo dadkeena isku dayin, sanjabiisha kamid ah oo dadkeena isku dayin, waxay aaminsan yihiin inaan dhulka Soomaalida ka bixin. Marka kuwaasoo dhan, wixii khudaar oo dhan waxaa ka dhiganaysaa yoolka gaaban. Adoo yoolka gaaban muxuu qaadanaya yaa handare waxaa kasii dooranaysaa, sida kor usoo sheegnay, kuwa ugu faa'iidada badan yaa dooranaysaa, deegaankaada aad mar walba loo baahan yahay. Khudaarta cagaaran oo kale mar walba waa la istaa, waa loo baahan yahay, haba qarash badan laakiin wax joogta loo baahan yahay. Yaanyada kale wax joogta loo baahan yahay, baradhada joogta loo baahan yahay. Marka u kala dhigo yool dheer iyo yool gaaban. Seena tan ku sameynaysaa waa eri, waxaad ku sameynaysaa adigoo la tashanayo dadka beeraha soo barteen, dadka agronomistiga oo beerta waaya aragnimada beeraha u leh, xirfadda u leh, waqti dheer kusoo jiray, dadkaasaa la tashanaysaa. Qarash ku bixi baa ku yiri, waqti ku bixi si aad u hesho. Midda ugu dambeyso, noqo beeraley talooyin raadiya beeraha ku saabsan. U diyaarsan talooyinka mar walba. Tababar ka qaybgal tababaraha beeraleyda, aqoon kororsi samayso, qarash ku bixi aqoon kororsigaas. Xoogaha beeraha ku saabsan sida buugta beeraha laga qoray soo galo, soo iibso, akhri. Adduunku waa hormaray, YouTube baa laga akhristaa, channela waxaa helaysaa free haddaad luqadda Ingiliishka garanayso ama luqadda Soomaaliga garanayso, oo beeraha ku saabsan carabiga haddaad garanayso. Wax ka baro beeraha, wax ka baro mar walba, wax korso. Hadday cillado kugu imaaday beertaada, horumar mar walba ka jirin oo ku dhacayso oo caqabado badan kusoo wajahaan beeraleyda kale, wax la kaasho, talooyinkooda qaado. Waqti ku bixi, cilmi ku muxuu ahaa, lacag ku bixi si aad talooyinkaas ku hesho. Meel walbo lagaaga sheego qof hebel baad maaragtay wax ka faa'iidi karta xagga beeraha ku saabsan, muxuu ahaa waqti ku bixi inaad qofkaas la kulmi karto, isku day. Marka talooyinkaas 11-11 xabo, insha allah waxaan rajeynayaa qofki qaato oo isku dayo inuu dabaqo, inuu noqo beertiisa u bedelayo mid ganacsi noqonayana beeraley guuleystay. Insha allah wixii su'aalaha oo qabtiin, wixii talooyin oo beeraha ku saabsan, nambarka shaashada ku qoran oo idiin dhaafi doono nagala soo xiriiro. WhatsApp-ka haddaad Soomaaliya joogto kale, nagala soo xiriir oo nambarka WhatsApp-ka. Insha allah wixii talooyin aan wixii karaankeena ah waa idinka caawin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال